inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bahda c b a ee muqdisho, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa ehelada marxuum axmed xiis cabdi oo xalay ay ku timid geeri naxdin leh, kaasoo ku geeriyooday magaalada hargeysa. axmed xiis runtii wuxuu ahaa saaxiib nagu qaali ah oo ka mida bahda c b a, gaar ahaana xafiiska hargeysa. waxaan dhammaan tacsi u dirayaa ehelada, xaaskiisii iyo caruurtiisii, iyo sidoo kale dhammaan bahda c b a. ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen. runtii waxay ahayd geeri naxdin leh. geeridu waa xaq, dhammaanteenna waana dhaminaynaa, laakiin waxay xanuun badan tahay marka ay si kadis ah kuugu timaado geeridu. walaalkeen xalay fiidkii hore wuxuu ahaa nin caafimaad qaba oo dadkiisa la sheekeysanaya, la shaqeynaya. runtii geerida markaan geeridiisa maqalnana aada baan uga naxnay. waxaan rajaynaynaa in ilaahay qabriga u nuuriyo, su-aalahana u fududeeyo. dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay na dhowro, eheladana ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. inna lillaahi wainnaa ilayhi raajicuun. kulli nafsin daa'iqatul mowt. ilaahay ha u naxariisto walaalkeen axmed xiis cabdi ducaysane. geeridiisu aada ayay noo taabatay, waxay ahayd geeri naxdin loona gelgashay. marxuumka maanta waxaa noo bannaan oo nooga baahan yahay inaan u ducayno. waxaan leenahay ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannadii safardiisu allah ha ka waraabiyo. runtii geeridatan ee dhammaan taabatay bahda c b a, dal iyo dabad meel ay joogaanba, waxay weeye mid na tabsiinaysa tiir adag oo naga baxay oo ahaa xirfadle. c b a muqdisho ama hargeysa meel walbaba ha ahaatee ay aada maanta u tabayaan. waxaan leenahay inna lillahi wainna ilayhi raajicuun. geerida ku timid allah u naxariisto walaalkeen ducaysane, qabriga allah u nuuro. eheladii, qaraabadii, iyo bahdii saxaafadda ee uu la shaqaynayana samir iyo iimaan allah ka siiyo. innaa lillaahi wainnaa ilayhi raajicuun. kulla nafsin daa'iqatul mowt. waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa walaalkeen axmed xiis cabdi ducaysane oo ka tirsanaa shaqaale weynaha c b a t v, gaar ahaana qeybta magaalada hargeysa, kaasoo habeennimadii xalay ahayd ay ku timid geeri naxdin leh ama mootel qafle. walaalkeen waxaan leenahay allah ku naxariisto ehelkii, qaraabadii, iyo qoyskii uu ka baxay, gaar ahaan xaaskiisii iyo caruurtiisiina. waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa allahayd ka siiyo, laabta allahay noo wada qaboojiyo dhammaanteen. run ahaantii axmed wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha c b a, khaasatan kuwa ugu firfircoon ee aadka loogu xasuusan doono barnaamijyo taariikhda galay oo halkan bulshada soomaaliyeed ee jeclaa mihnadiisa warbaahineed uu kula wadaagay. axmed inta la wada yaqaano amaba aynu ka ognahay wuxuu ahaa shaqsi aada u afgaaban, shaqadiisana aada u jecel, bulshadana ixtiraam iyo wanaag ku dhex leh. axmed allah u naxariisto, innagana gadaashiisa ilaahay inama fidneeyo. dhammaan bahda c b a t v ee muqdisho waxay leedahay ilaahay axmedo ha kuu naxariisto ehelkaagii, qaraabadaadii, bahda c b a iyo guud ahaan bahda warbaahinta oo aada ka baxday, booskaaguna uu ahaa mid la tabi doonana. samir iyo iimaan saadiqa allaha ka siiyo. inna lillahi wa inna raajicuun. waxaan tacsi tiraanayaan u direynaa walaalkeen axmed xiis cabdi oo magaalada hargeysa ku geeriyooday. waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelka uu ka baxay samir iimaan leh aan idin ka siiyo. innaa lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. waxaan halkan tacsi tiiraanyale ugu direynaa walaalkeen axmed ducaysane oo ku geeriyooday magaalada hargeysa xaaladan. waxaan ehelka iyo qaraabada u rajeynaynaa inuu samir iyo iimaan allah ka siiyo. bismillaahi raxmaan raxiim. innaa lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. kullu nafsin daa'iqatul mowt. waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga direynaa walaalkeen axmed xiis oo xalay ku geeriyooday magaalada hargeysa, eheladii iyo dhammaan qaraabadii uu ka baxay. waxaan leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan allah naga siiyo.